maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysanaa dable booliis maxamed baryare daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada matabaan kuna eedeysan dil matabaan loogu geystay 3-kii bishii 4-aad sanadkan 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex dable booliis sharma arka cilmi maxamuud xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug gaashaale sare cabdulaahi maxamed muuse kayse ayaa isna maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto dable booliis maxamed baryare daahir isagoo ka dalbaday maxkamadda in la mariyo ciqaabta u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey eedeysanaha eedeysanaha waa booliis waa ciidan waa ciidamada qoolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo tababaray bulshada inay la dhaqmaan amnigana ay sugaan falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 4-4 waxaa caddaynayso qorigu wuxuu leeyahay shuruudo marka ugu horreysa qorigu waa in qasilida lagu xiraa waa in xabadda la raaciyaa waa in ammaanka la furaa qori intaas ay u dhammaystiran tahay falka uu galo waa fal kas ah ma aha kama sidaas awgeed annaga badin meyna doodda maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa waxaan ku soo eedeynay aayado iyo qodobo noogu xusan eedeen in la waafajiyo waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareer geystay waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qisaastii uu u geystay allah u naxariistee marxuumka dhintay oo dil toogashaa lagu xukumo abukaate xalane oo dankiisa duray habka dacwad oogista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo khiraalka eedeysanaha iyo qaabka uu u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay uu taagan yahay uu arkaya wax laga qori karaa marxuumka aabihiisa maba taagnin laakiin waxaa laga qoray wiilkaaga ma dhintay ha xabad ma ugu dhintay ha ka soo gudub waxaan wax ka qoro oo yidhi labadii eedaysan haddana wuxuu yidhi mid ka mid ah goobta ma joogin ooyi kii kale si maldahan haddana wuxuu ku yidhi eedaysanaha wuxuu ii sheegay in xabadda ee ka fakatay marka qiraalka meesha lagu qoray iyo waxa lagu dhisay baarista iyo eedda waxa ku qoran mudane guddoomiye waa wax isdiidaya oo ismarin habaabsan saas daraaddeeda mudane guddoomiye waxaa yaallo magacyo liis ah oo la ii soo gudbiyey laakiin maxkamadda waqtigay u baahataan siin doonaa oo ehelka ay yidhaahdeen ehelaan kala kulanay aniga qareenaa waxaan ku gabagabaynayaa maxkamadda sharafta leh kiiskaani inuu yahay kiis kama ah 445 aan lagu ciqaabi karin 434 maxkamadda go-aanka ay laad kala mahadsan tahay gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaanshaale dhexe cabdulaahi abuukar xasan ayaa xiriyay fadhiga maxkamadda isagoo ku dhawaaqay go-aanka gungaarka dacwadda dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane dable bool 26,220 maxamed baryare daahir uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey isla markaasna ay ku xukuntay 100 oo geel ah oo ah diyadii marxuum xdw 28,689 sharma arke cilmi maxamuud 30 ah inta uu ka bixinaayana wuu xirnaanayaa 2 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan abuukar Ali Cadaabe Abuukar Yare Urbaahinta City.